iyo washinkii laga keenay xeerkii uu soo gudbiyey madaxweynuhu ee xeer number 14. Marka ugu horeysa goluhu markuu furan yahay hawla loo ballamo, marka koowaad horta koorab uma baahno. Marka labaad, iyadoo ay sidaa tahay waa tixgelinaynaa aragtida inta fadhida kasoo horjeeda aad iyo aad baanuna u qiimeynaynaa. Waxaynu yeelaynaa insha allahu tacaala, waxaynu furi doonaa golaha aayada qur-aan aynu ku furi doonaa. Waxaanu golaha iyo bulsho weyntaba u akhriyaynaa xeerkii madaxweynuhu golaha ku soo celiyey iyo qodobadii uu cuskaday. Kadib wixii tallaabooyin ee la qaadayo, tashi guud baanu ka yeelanaynaa gola ahaan annagoo isu dhanshir guddoon iyo gole. Annagoo waxba kala riixanayn insha allahu tacaala. Sheekh Siciid, aayadka qur-aanka inoo ah. Si loo fahmo dabeecadda xeerka madaxweynuhu soo celiyey, waxaan xogayaha guud ka codsanayaa inuu si faahfaahsan u akhriyo xeerka uu soo celiyey madaxweynuhu, waxa uu ku sababeeyey iyo waqtiga uu soo celiyey. taariikhdu waxa weeyaan uu soo celiyey madaxweynuhu waa 20-kii bishii 7-aad 2021 kursi gudoonka golaha wakiilada. Ujeeddo soo jeedin wax ka bedel xeerka nidaamka ururada iyo xisaabta siyaasadda xeer lambar 14-2021 mudanayaa anigoo tixraacaya baraalka simadiisu tahay gaawaaga 08-137-2021 kuna taariikhaysnaa 29-kii bishii 6-aad 2021 kana soo baxay xafiiska guddoomiyaha golaha wakiilada. Ujeeddadiisuna tahay soo gudbin go-aanka ansixinta wax ka beddelka xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadeed xeer lambar 14-2021 go-aanka lambarkiisuna ahaa kalfadhigii 5-aad 890-2021. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa dib soo celin iyo soo jeedin ku saabsan kaabista iyo wax ka beddelka xeerka nidaamka ururada asxaabta ee xeer lambar 14-2021. Soo jeedintaas oo waafaqsan qodobka 77 iyo qodobka 18 ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada soo jeedinta: 1. Muddada doorashada tooska ah ee xeer lambar 14-2021 waxay ka hor imanaysaa muddada doorashada madaxtooyada ee qorshaysan 13 November 2022. Qodobka 8-aad ee xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda waxa uu dhigayaa in ururada cusub la abuuri doono 6 bilood ka hor dhammaadka muddada shahaadada xisbinimo. Sidoo kale qodobkaasi waxa uu dhigayaa in xisbiyadu ay ka dhacdo muddada shahaadada xisbinimo aanay geli karin doorashada madaxtooyada. Wakiilada iyo deegaankaba waxayna ahaanayaan xisbiyo ku meel gaar ah ilaa inta laga qabanayo doorasho toos ah ay ku soo baxaan xisbiyo qaran. Haddaba muddada doorashada tooska ah ee xisbiyada ururada xeer lambar 14 dhigayo in la qabto waxay ka hor imanaysaa oo meesha ka saaraysaa muddadii doorashada madaxtooyada oo ahaa doorasho dastuuriya oo u jideeyey dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland inay qabsoonto bil ka hor dhammaadka muddaxilaadka madaxweynaha sida ku cad qodobka 3-aad ee dastuurka, halka muddada liisanka xisbiyaduna oo ah 10 sano uu jideeyey xeer baarlamaan. Midna xeer baarlamaan baa jideeyey, midna dastuur baa jideeyey, ayuu madaxweynuhu leeyahay. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa
in muddada doorashada tooska ah ee xisbiyada ururada iyo muddada liisanka xisbiyada ee ku xusan xeer 14-2021 la waafajiyo muddooyinka doorashada ee dastuuriga ah ee madaxtooyada wakiilada iyo deegaanka maadaama dastuurku dalku yahay xeerka ugu sarreeya xeerarka dalka xeer kasta oo isaga waafaqsanayna uu noqonayo waxba ka mar jiraan sida ku cad qodobka 128 ee dastuurka laba muddada doorashada tooska ee ururadu waxay ku beegmaysaa muddadii doorashada golaha guudsida oo qorshaysan May 2022 oo qodobada madaxweynuhu cusunayo ku soo celiyay xeerka sida qorshaysan doorashada golaha guudsida waxay qabsoomaysaa hal sano kadib doorashada golaha wakiilada oo qabsoontay 30 May 2021 muddadaasi waxay ku beegan tahay waqtiga xeerka cusub ee xeer 14-2021 sida qorshaysan doorashada golaha guudsida waxay qabsoomaysaa hal sano kadib doorashada golaha wakiilada oo qabsoontay 30 May 2021 muddadaasi waxay ku beegan tahay waqtiga xeerka cusub ee xeer 14 uu dhigayo in la qabto doorashada tooska ah xisbiyada ururada haddaba muddada xeerkan uu jideynayo in la qabto doorashada tooska ah oo 6 bilood ka hor dhammaadka muddada liisanada xisbiyada oo ku beegan June 2021 waxay isku waqti noqonayaan doorashadii golaha guudsiga doorashadaas oo ah doorasho dastuuri ah oo u jideeyay dastuurka jamhuuriyadda soomaaliya sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa in muddada doorashada tooska ah ee xeerka ururada iyo asxaabta qaranka aad waafajisaan muddada doorashada golaha guudsida jamhuuriyadda soomaaliya hannaanka doorashada tooska xisbiyada ururada ma waafaqsana xeerka guud ee doorashooyinka 1920 iyo 1920 qodobkan saddexaad isaguna waxaan ku raaday madaxweynuhu ku soo sababeynayo soo celintiisay ka mid tahay nidaamka xisbiyada ururada ay ku soo baxaan ee xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda xeer lambar 14-2021 wuxuu ku salaysan yahay doorasho toos ah oo heer gobola waxaana xeerkan u dhigayaa in saddexda xisbiya urur ee doorashada tooska ka hela 120 codadka gobol kasta loo aqoonsanayo xisbi qaran sida uu dhigayo qodobka 10aad ee xeerkan xeer 14-2021 balse nidaamka xisbiyada ururada ku soo baxay ee xeerka guud ee doorashooyinka xeer lambar 2020 waxa uu ku salaysan yahay doorashada golayaasha deegaanka ee heer degmo waxaana uu xeerkaas dhigayaa in xisbi urur kasta uu gudbinayo komishanka doorashooyinka qaranka liiska musharaxiinta uga tartamaya doorashada golayaasha deegaanka waxayna asxaabtii ururadu iyo deegaanku ku kala helayaan hadba saamiga codadka ay ka helaan degmooyinka sida ku cad qodobka 8aad ee xeerka 1920 tan tooska ku qorana waxa weyaan heer gobol buu leeyahay madaxweynuhu tan xeerkan ku qorana wuxuu leeyahay waa degmo gaalkaana wuxuu leeyahay isma waafaqsana haddaba xeerka guud ee doorashooyinka xeer lambar 91-2020 ma dhigaayo hannaanka loo qabanayo doorashada tooska ah shuruudaha musharaxiinta ee doorashada tooska ah ee xisbi ama urur looga baahan yahay nidaamka codbixinta tirada codbixinta ku dhawaaqida natiijada doorashada tooska ah sidoo kale hannaanka xalinta khilaafaadka iyo dacwadaha doorashada tooska iyo dhammaan qaybaha laga maarmaanka u ah in lagu qabto doorasho toosa oo ay gelayaan xisbiyada iyo ururada sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa in nidaamka doorashada tooska ah ee xisbiyada ururada la waafajiyo xeerka guud ee doorashooyinka maadaama nidaamka loo qabanaya doorasho noocaasi aanay ku jirin xeerarka guud ee doorashooyinka qodobka 4aad ee madaxweynuhu ku soo celiyay waxaa ka mid ah waa qodobka doorashada tooska ah ee xisbiyada ururada waa doorasho heer qaran qodobka 10aad ee xeerka 14-20 ee xeerka waxa uu dhigayaa in saddexda xisbiya urur ee doorashada tooska ku hela 120 codad gobol kasta loo aqoonsanayo xisbi qaran haddaba nidaamka doorashada tooska ah ee xisbiyada ururada ma noqon karo mid ku salaysan heer gobol balse waa inuu noqdaa doorasho si guud dalka oo dhan xisbiyada ururadu ugu tartamaan doorashadaas oo ay tahay inay ku soo baxaan saddexda xisbiya urur ee ugu codka badan dhammaan isugeynta codadka oo dhan maadaama xisbiyada ururadu
ay ku dhisan yihiin heer qaran national level. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa in hannaanka doorashada tooska ee xisbiyada ururada reer galbeed lagu saleeyo doorasho heer qaran ah. Doorashadaas way ku soo baxayaan saddex xisbi urur, halka codadka ugu badan laga dhiibanayo dalka oo dhan. Allah mahadle Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan kaloo akhrinaynaa gudoomiyad maasan tahay barlabaad. Waxaanu akhriyaynaa muushinkii ee la isku raacay qabuu isku raacay in loogu diro batalyaasha sharciga kursi gudoonka golaha wakiilada. Ogeysiin xogayaha guud ee golaha wakiilada ujeedo talabixin sharci oo la xidhiida soo jeedinta madaxweynaha iyo wax ka beddelka xeerka ururada iyo asxaabta siyaasadeed xeer lambar 14-2021 iyo waafaqsanaanta dastuurka. Mudane gudoomiye iyo mudanayaalba, annagoo ka duulayna habraaci wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ururada iyo asxaabta xeer lambar 2021-14 ee golaha wakiiladu ku sameeyeen wax ka beddel iyo kaabis, isla markaana u gudbiyeen golaha guufsida isagoo ka duulaya qodobka 7-7-7-aad fadhiisa kowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dalyeegistii golaha guufsida ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ururada asxaabta siyaasadeed xeer lambar 2021-14 si waafaqsan qodobka 1-aad fadhiisa labaad, isla markaana ku ansixiyeen annagoo tixraacina qoraalka madaxweynaha ee ujeedadiisu ahayd soo jeedinta wax ka beddel iyo kaabis xeerka ururada asxaabta siyaasadda xeer lambar 2021 ee ku taariikhaysan 20-7-2021, isla markaana golahaas soo gaadhay 20-8-2021. War hala aamuso. Sidoo kale tixraaca qaraarka maxkamadda sare ee ku taariikhsanaa 707-21 ujeedadiisuna ahayd ansixinta natiijada doorashada golaha wakiilada ee dalka ka qabsoontay 2021, annagoo maanka ku haynaa in muddada xilka ee golaha cusub wakiiladu ka bilaabmayay maalinta ay maxkamadda sare si rasmi ah ugu dhawaaqday natiijada doorashada sida waafaqsan qodobka 24-2 ee dastuurka, isla markaana uu dhigayo muddada xilka golaha wakiiladu waa 5 sano oo ka bilaabmaysa maalinta maxkamadda sare ay ku dhawaaqdo natiijada go'aanka doorashada. Sidoo kale annaga oo maanka ku haynaa in mudanayaasha golaha wakiilada 03-08-2021 maxkamadda sare ku dhaarisay fadhigii ugu horreeyey ee kala fadhigii koowaad ee golaha wakiilada oo waafaqsan qodobka 4-3-3-3 u dhigan sidan, golaha cusub waxaa furaya gudoomiyaha maxkamadda sare oo dhaarinaya xubnaha, markaa waxaa gudoominaya shirka xubinta ugu daada weyn, waxaana golahu iska dhex dooranaya gudoomiye iyo 2 gudoomiye ku xigeen iyo qodobka 4-aad ee xoolasaadka golaha wakiilada xeer lambar 01-2021, isla markaana u dhignaa sidan, xubin kasta oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada inta aanu xilka qaban waxa uu marayaa ama maraysaa dhaarta ku xusan qodobka 129 ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Annagoo garowsanay nuxurku tilmaamayo qodobka 7-7-4-5-aad ee dastuurka oo jidaynaya habraaca madaxweynuhu ku saxeexayo haddii uu ogolaado iyo hannaanka uu ku soo celinayo xeerka haddii uu arko inuu qodob ama qodobo dastuurka xeerka ka horumaraya. Waa kan hannaankii hadaba ay raacen. Haddaba annagoo gudanayna waajibaadka waxaanu xaqiiqsanay: 1. In wax ka beddelka iyo kaabista xeerarka xeerka ururada iyo asxaabta siyaasadeed ayna labada gole ku ansixiyeen tuted, sidaa awgeed ayna waajib ku tahay madaxweynaha inuu sidaa ku wargeliyo shirgudoonka iyo xeraaryaha guud oo uu gudbin doono maxkamadda dastuuriga.
لبا إن تاريخنا بدأ حيوله كسها هي سوتشين أنت سوعل أنت وحكى بدلك هي كارثة حيل كأوراد يا صاحب السياسة هذا حيل لمن فلين تورش كون توان وكل تاريخ يسند هاي لباتن تبي شيء تبات تبات لباتن كوي لباتن تاسو كوبرني تدوا ما نود كذب أن سنتي محكمة السرة إن سجدة رسمية إدلاها وكلا ذا سيدو كلانا كلكن إن بدأ حيوله كسها هي وحكى بدلك حيل ك سجالي توان ما نود بدوه مركل أبو تاريخ قولي هراء وجد بيجي وحكي بدلك هي كابستا حركة الرضا سياسية واهي سقال لاتك بيشيل عاد لباتن قوي لباتن بس لما كان كلكن إن بده حوينه قصة هاي حركة سوى فصل قلبك تضربي تبتنات فرقة الشناب سوى كله يلو لقدر يوم مدة قلها وكيلو أي سوى قاعد أي سوى عينته بده حوينها يوحكي بدلك هي كابستا حركة الرضا يا صاحب حير لمر وقطع رخيص لي قول لا تكي بشي سيدات لباتن قول يا لباتن او كو بيغنت هي دخيا تون ما نود كديب marka mudanayaasha maxkamada sare u dhaarisay xilka siyaasna ay xilki kula wareegeen si waafaqsan qodobka 44 farqada saddexaad iyo qodobka afraad ee xilalka golaha wakiilada 011 sidaawde madaxweynu wuxuu soo celinta wax ka bedelka xilka ku soo celiyay shirkadoonka qol iyo laatii bishi sideedaad labaatan qol iyo laatan oo aan ka baxsanayn muddadii dastuur ku jiray si awgeed soo celinta xeerku wuxuu waafaqsan yahay qodobka 78 farqada saddexaad ee dastuurka saddex mabda ahaan waxa kala duwan xilliga mashruuc sharci xeer noqonayo iyo muddada uu ku dhaqan gelayo mashruuc sharci wuxuu xeer noqdaa marka golaha wakiiladu ansixiyo si awgeed qodobka 78 ee dastuurka waxaa habraac ahaan xeerku dhaqangal noqonaya marka ay dhamaystirto muddo 3 maalmood gudahood oo tilmaamay qodobka 78 ee dastuurka oo dhigan sidan xeerarku xeerarka waxa uu madaxweynuhu ku soo saaraya xeerarka wuxuu madaxweynuhu ku soo saaraya kuna baahinaya faafinta rasmiga 37 qodobka maalmood gudahood laga bilaabo maalinta qoryaashu soo gudbiyaan wuxuuna ku dhaqangelayaa 3 maalmood gudahood oo laga bilaabo maalinta la baahiyay iyadoo ay banaan tahay in muddada dhaqangalka lagu gaabiyo ama lagu dheereeyo xeerka gudihiisa sidaa awgeed xeerkan dhaqangal kuma noqonayo saxiix madaxweynaha wuxuuse dhaqangal ku noqonayaa 3 maalmood gudahood marka la baahiyo isla markaana lagu soo saaro faafinta rasmiga iyadoo laga duulayo maalinta golayaashu soo gudbiyaan sida ku xusan qodobada sare gabagabadii waxaan soo jeedinaynaa in goluhu soo jeedinta wax ka bedelka iyo kaabista xeerka ururada xeer lambar 2021 ka guto waajibaadkiisa ku tilmaaman qodobka 78 farqadii saafraad ee dastuurka iyo habdhaqanka raacayo ee xaroosaadku jireeyay goluhuna si toosa u galo taas waxa weeyaan waa soo jeedintii saxiga ahayd ay soo jeediyeen waxlayaasha waxaan halkan imkan akhrinaa mooshinkii 88 ka mudan keeneen golaha wakiilada ku shirgidoonka golaha wakiilada ogeysiin xogayaha guud ee golaha wakiilada ujeedo kala bixin sharci oo la xidhiidha waxaa saxeexay ka ilaaway oo soo jeediyey oo saxeexay dastuurtay labada la taliya sharci ee golaha wakiilada garyaqaan cabdiraxmaan hiira jaamac iyo garyaqaan cabdirsaad saciid maxamed labada la taliya ayaa soo saxeexay anigoo ka duulaya mudanayaal guddoomiye iyo mudanayaalba annagoo ka duulayna nuxurka muushinkii sideelaad sida mudane ku saxeexan yihiin ee guddoomiyaha golaha wakiilada loo soo gudbiyey kuna taariikhaysna 12-kii bishii 12-aad 2021 ujeedadiisuna ahayd muushin ku saabsan joojinta in laga doodo xeerka nidaamka ururada ee asxaabta siyaasadda ee xeer lambar 14-2021 lana faafiyo ee lagu tixraacayo qodobka 24-aad farqadiisa koowaad iyo qodobka 25-aad farqadiisa saddexaad xarafkiisa dhaaf ee xaraasaadka golaha wakiilada haddaba annagu oo tixraacayna qodobka 24-aad farqadiisa koowaad oo tilmaamaya in mudanayaashu xaq u leeyihiin inay keenaan mooshin iyo qodobka 24-aad xarafkiisa dhaaf farqadiisa saddexaad oo dhigaya sidan mooshin ku saabsan in la joojiyo dood ama su'aal qabi ah in cod loo qaado mooshin ku saabsan kow annaga oo tixraacayna habraaca xidajinta ee ku tilmaama qodobka 77-aad farqada sanaad oo jireynaya in madaxweynuhu muddo 21 maalmood ku saxeexo xeerka ama ku soo celiyo golaha laba annagoo ka duulayna nuxurka qodobka 24-aad farqadiisa koowaad ee lagu tixraacayo soo jeedinta ugu horreyn mudanayaashu xaq ayay u leeyihiin inay soo gudbiyaan mooshin
sidoo kale annagoo tixraacayna qodobka 3-4aad xarafkiisa dhaac oo ah qodobka ay cuskadeen soo jeedintoodu haddaba nuxurka farqadani waxay kusaysaa joojinta kadoodista qodobada ajandaha ku jira haddaba farqadanu haddaba nuxurka farqadani waxay kusaysaa joojinta kadoodista qodob ajandaha ku jira nuxur ahaan waxaan tilmaamaysaa in dooda la joojinayo ay ahayd mid hore u socotay ama su'aalo qorshaysan in la weydiiyo mas-uuliyiinta dowladeed oo golaha horyimay sidaa awgeed nuxurka farqadan ma jidaynayo in la joojiyo xeer saddex nuxurka soo jeedinta mudanayaasha wuxuu ka hor imanayaa qodobka 78 farqada 3aad maadaama madaxweynuhu kusoo celiyey muddadii dastuurku jireeyey sidaa awgeed soo jeedinta mudanayaashu ma waafaqsana dastuurka iyo xeerhoosaadka golaha wakiilada wasiinkaasina waa waxa kama jiraan sida sharcigu sheegayo ayay kusoo jeediyeen labada la taliye oo ah cabdiraxmaan hiira jaamac iyo cabdirasaaq maxamed saciid wabilaahi towfiiq gudoomiye ku soo weyday ugu horeeya dastuurku wax kastoo goluhu isku qabto oo sharciyana waxaa loo asteeyey in lagu kala baxo codka golaha laguma xalliyo dhibaatada golaha in dabeed laga hadlo iyo in saxaafad laga hadlo waxaa lagu xalliyaa wixii lagu kala aragti duwanaado in ciddii xaq u leh cid xuquuq leh cid ka qaadi kartaa ma jirto hadday la talin sharci tahay ciddii dacwad ka qabtaana waxaa jira maraajic aynu u noqonno oo hawsha iyadaa iyadana lagu xalliyo waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada mar walba inaynu shuruucda dalka ilaalino waa marka koowaad marka labaad sida saxaafadda lala wareegayo ma jirto cid golahan ka tirsan oo isku haysa ururo ha la furo iyo yaan la furin waxaa la isku hayaa procedureskii iyo habraacyadii sharci aan u marno wax kasta oo golaha yimaada iyo u mari mayno labadaasaa la isku hayaa waxaanan aaminsanahay qof walba wuxuu salka kaga tolaan doonaa inuu sharciga raaco wax gaara oo anigu ka gudoomiye ahaan iyo xubnaha shirgudoonka oo aanu wada fadhinay hadda siciid dibadda nooga baxay aanu isku waafaqsannahay in la ilaaliyo golaha iyo midnimadiisa iyo howlgudashadiisa xeerarkii naloo soo gudbiyey madaxweynuhu waa kuwaas waa cadyihiin saxaafaddana waa u qaybinaynaa koobiyadooda talabixintii sharci way caddahay waana u qaybinaynaa saxaafadda mooshinkii la keenay talabixintiisi way caddahay saxaafaddana waa u qaybinaynaa wixii ka dambeeya oo xeerku ay ahayd in cod loo qaado kala maqnaansho cod lagu qaadi maayo waxaa si wada jir ah isugu imanaya oo ka wada hadlaya mudanayaasha golaha arrintuna ma taagnaa in ururo la furo iyo inaan la furin ururada furistooda sharci baa jireeya sharcigaana loo maraya xeerka madaxweynuhu soo celiyey xuquuq dastuuriya uu leeyahay weeye habbaana loo raacayaa xeer kasta oo madaxweynaha kasoo noqdana waa in golaha la hor keenaa dabadeedna ay goluhu cod ama ku diidaan ama ku aqbalaan markaasuu ka dhalan karaa xukun uu ka dhalan karaa laakiin qof ama ha noqdo wasiir ama ha noqdo xubin baarlamaan ama gudoomiye baarlamaan ha noqdo haddaan anigu halkaa istaago oo aan shir jaraa'id qabto wax saamayn sharci ah oo ay yeelanaysaa haba yaraatee ma jirto waxa saamayn sharci yeelanaysaa wixii goluhu isku raaco ama isku diido baa waxay yeelanaysaa maxaan radaayey ictibaar qaanuun ayay yeelanaysaa marka mudanayaal anoo intiina joogta uga mahadnaqaya waxaan rajaynayaa inta kalena inay sharciga usoo noqdaan oo aanay dhicin in cid kastoo dabada ka riixaysa aanay golaha ku waxyeelayn oo beritoole sabtidaa la sugayaa miisaaniyaddii baa la sugaya haddii golaha loo qaabeeyo in maantana qola ka baxdo berina qola ka baxdo goluhu uusan shaqaynin waxay noqonaysaa duulaan lagu soo qaaday hay-adihii dastuuriga ahaa ee dalka lagu soo qaaday cidda ka dambaysaana karis iyaduna ku waxlaa waxaan u malaynayaa inaanay cid gaara hawshaasi aanay saamayn doonin waa inoo xidhan yahay goluhu wixii golaha dhexdiisa dhib yaallana iyagaa ka wada hadlaya aad baad mahadsanta berrito fadhigii waa jira mudanayaas berrito fadhigii waa jira